السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخباري صور هذا إن شاء الله 10 كيني مانسا وحوك سيرسين هاي مايكروسوفت أوفيس إكسل أيو سيرسين هاي إكسل كامل كان شوننا إن شاء الله وحان استعمال إنه ده إنه حلقة إنه شقين دونا دور حسابات وحان مركا إن شاء الله 10 كيني قيبتي سوق رئيس إنه كدينينا هتي إله إنمو قيبت الله يقانو أديشن كان addition means waqeyta ee ku darta si kala markaan u qoro ee qaybta ee ku darta ay insha Allah di ee ilaahay noo ogolaado waxa uu insha Allah in sharxayna soo markaan joogno excel sidee ay in xisaab markaas ay isugu dareyna sidee ay in markaas xisaabta ay isugu dareyna salaana dhaxayno qoran sagaashan ay ino qoran sidoo kale waxaan ku sii darsanayaa sagaashan waxaan rabaa marka sagaashan lagu daray sagaashan ina markaan soo saaro natiijada marka soo baxayso wadarta guud labada tir marka la isku daro marka horeysa waxa leedahay equal hadaan ka bilaabin wax ku soo baxay ma laha natiijadan kuma soo baxayso iyo raba ku soo baxayo wax kasta oo mar excel kale joogo hadii natiij kasta la soo saaray nooc kasta ha ahaato waa in laga bilaabo equal waa in laga bilaabo so equal markaan yiraahdo waxaan tagayaa sagaashanka ayaan waxaan ku leeyahay kili markaan ku yiraahdana waxaan leeyahay lagu kili markaan ku dhawaa lagu daray baan leeyahay calaamad plus tan isticmaalaya kadibna sagaashanka hoose aan kili aan ku dhahay isagana kadibna waxaan leeyahay baranka enter ay ku qoranta taabanaya ee keyboardka dan riixo barankaas enter ay ku qorantahay si natiijada ay soo baxayso si kalena waad waxa lin kartaa oo waxa weeye su'aal ahaan markaan joogno qaybta additionka su'aalaha hadda waxaan leeyahay waxa weeye $40 lagu daray $30 lagu daray waxa weeye $30 waxaan doonayaa insha Allah wadarta guud inaan soo saaro $40 haddii lagu daro $30 haddii lagu daro $30 inaan wadarta guud aan soo saaro waxaan markuu horeysa aan leeyahay equal kadibna waxaan leeyahay sum kabacdina bracketka ayaa markaasi aan furaya marka sida aan entire aan soo qoro oo equal sum bracket aan furo waxaan tagay halka tirada ugu horeyso ayaan tagay kilaan ku leeyahay dhinaca geeska ayaan tagay nooca markay firaarta isku bedesho dhinaca muuska left ee qabo qaybta hoose u soo jeed okay kadibna waxaan leeyahay baranka enter taabo enter riix marka haddii lacagaha la isku dardaro waxa weeye natiijo soo baxayso waa $100 waa 70 ku dar $30 waa $100 sidaas ayaad marka xisaabtaas ugu dardari kartaa haddii ay tahay horizontal iyo haddii vertical ay tahay intaba su'aalahan hadda qaab markaasi chief ah ayayna isugu dardarayna sagaashan lagu daray sideetan lagu no sorry meel qaldama ku qoray lagu daray lixdan lagu daray waxa weeye afartan okay insha Allah waxaan marka aynu isku dardareynaa lacagaha meesha inoo yaala aynu isku dardareynaa anoo isticmaalina two way allow step anoo isticmaalina la misina la wi anoo isticmaalino marka wareeso equal baan leeyahay mid aynu isku dardareynaa sagaashan aan kala ku leeyahay lagu daray aan leeyahay sideetan lagu sii daray lixdan lagu sii daray afartan lagu sii daray khamsan inta aan leeyahay wadarta guud ama lacagta guud ee soo baxayso waa 320 si kale oo ka fudan ugu shaqeynana waxaan leenaa equal kadibna waxaan qornayaa sum bracketka ayaa marka aan furayaa kadib sagaashanka ayaan tagayaa dhinaca geeskan tagay waan ku dul jiidayaa okay kadib waxaan leeyahay enter wadarta guud ayadana sidoo kale sidaas ayadana ay kusoo baxdo okay insha Allah qaybahan waa qaybaha loo yaqaano ku darta misina additionka waxaynu u gudbeynaa qaybta labaad ayaynu u gudbeynaa insha Allah qaybtiina labaad ayaduna waxay noqonaysaa waxa loo yaqaano capture bay noqonaysaa qaybta capture-ta ayaynu insha Allah ayaynu arkeynaa subtraction-ka markay saaba kala jareyso sidoo kale sawadooyinka aan isticmaaleynaa su'aalahan hadda waxa weeye $30 ayaa waxaan ka jaray waxa loo yaqaano $20 isabta markaan kala jarayo soo waxaa leeyahay equal kadib $30 aan kale aan ku leeyahay soo den kadibna waxaan leeyahay laga jaray calaamadaha isticmaalaysa laga jaray isticmaal kadib tirada hoose kali ku dhe aad ka jaraysid tirada kale soo marka
inta joogto inta uma taabanaysa. Marka hadiino aan isku dayno waxaan leeyahay soo state boqol iyo sagaashan dollar ay waxaan tuunayaa inaan ka jaro waxa loo yaqaano saddex boqol afartan iyo shan dollar. So wadarti guud markay soo baxayso waxaan leeyahay equal kati waxaan leeyahay sideed boqolka iyo sagaashanka ayaan kale aan ku leeyahay. So just waxa weye marka minusta ayaan isticmaalay kadibna laga jaray baan leeyahay kati waxaan ku dhufanayaa tirada labaad oo aan ka jarayo tirada koowaad. Marka aan kale aan ku yiraahdo waxaan leeyahay marka enter unbaan taabanaya. Marka enter aan la yiraahdo natiijada guud markaas sida ayay ugu soo baxaysaa. Okay, I think in markaasi at xisaab isku xisaab waxa weye aad isku dari karto saabna hadda waxa weye aad kala jari karto insha allah adigoo isticmaalayo waxa weye farsamadaadii iyo waxa weye xirfadaada adigoo kaashanayo insha allah. So qaybtan waynu ka gudbaynaa, waxaynu gudbaynaa qaybta loo yaqaano iskurubishada ayaynu arkaynaa. So xisaabaadka afarta xisaabood ee piiska sida ku darta ka jarta waxa weye iskurubishada iyo qaybida intaba calaamada unbay ku kala duwan yihiin. Waxa weye qaabka misina wiiga marka lagu xalinayo waa isku mid kale, waxay ku kala duwan yihiin calaamada. Iskurubishada ayaan arkaynaa. Okay, qaybta iskurubishada ayaynu insha allah aynu arkaynaa. So waxaan isku daynaa inaynu saa markaasi sorry halkaan doonay inaan ku qorto intaan kusii qoranaya. Okay. Waxaan doonayaa marka insha allah inaan qaybtan iskurubishada aan insha allah aynu isla xalino. So marka aynu xisaab isku dhufanayno oo kale sana hadda waxaan leeyahay shan dollar oo waxa weye su-aal ahaan waxaa leeyahay cafon shan amasena konton shay oo midkiiba dollarka aan ka bixiyo konton shay oo midkiiba markaasi ama sideed shay oo midkiiba markaasi uu joogo lacag misena qiimo gaarayso shan dollar. Okay, waa imisa marka lacagta guud marka haddii tobankan shay aan dhehe sideedka shay haddii mid kasta lacagtiisii amase lacagt markaasi lagu iibinayo qiimahaan shay kasta uu joogo oo shan dollar waa imisa marka sideedka shay. Okay, lacagta wadarta guud markaasi amase waa imisa lacagta guud markaasi kaaga baxayso sideedka shay. Marka horeysa waxaan leenahay igwal kadibna waxaan leenahay tiradaas sare ku dhufanaynaa kadib waxaan leenahay marka lagu dhuftay. Okay, waxaa weye katib shanta hoose kele ku dheh inter unba taabanaysa. Inter markaa taabato marka sideedan shay hadee waxaa weye mid kastana uu joogo lacag gaarayso shan dollar lacagta guud ee kaaga baxayso waa afartan dollar. Marka aynu xalino sagaashan okay waxa weye su-aal ahaan waxaad haystaa okay waxaad rabtaa inaad soo iibsato waxa weye shan shaati inaad soo iibsato ayaad dooneysaa. Shanta shaati aad dooneyso inaad soo iibsatana qiimihiisa mid kasta waa ton dollar. Qiimihiisa mid kasta waxa weye waa ton dollar. Sidee ayad ku xalinaysaa marka waxaa leenahay equal shanta shay kale ku dheh marka hore kadibna lagu dhuftay tobanka dollar ee qiimo markaa shay uu shugo ku dhufo kadibna waxaa leedahay inter unbaa taabanaysaa. Marka shanta shaati ee mid kastana uu joogo waxa weye tobanka dollar wadarta guud misena lacagta kaaga baxayso shanta waxay noqonayaan markaasi konton dollar unbay noqonayaan marka insha allah. Iyaduna qaybta loo yaqaano iskurubishada misena multiplicationka sidaas aad markaasi aad ku xalin kartaa. Waxaynu u gudbaynaa qaybta loo yaqaano divisionka misena qaybida. Qaybtan iyaduna sidoo kale aad ay u sahlan tahay. Waxaan rabaa insha allah inaan boqol dollar aan u qaybiyo labo qof. Boqol dollar ayaan doonayaa labo qof inaan u qaybiyo. Sida aan u qaybinayaa equal baan leeyahay boqolka dollar ayaan kilig aan ku leeyahay loo qaybiyey sorry
كاتمنا على لقبي لو لقف انتر دمك هدي بغل دولار عدو قيبي صلى وقف قف كيبا وحاكو سو آدي مثلا وقادنيا 50 دولار أيو مركز وقادنيا مركلة هدي أنت جايبينو 100 دولار أيا واحد دونيا إن أنا قيبيو شن قف أن دوني أنا قيبيو أوكي سي أيو نو قيبينيا وحالي إيكوال 100 دولار كيلو كده لو قيبي ده أوكي كله فو مركز تريد خاصة أي مركزي أه أما كو شيء انت قف مركز أتربتو أنا بلاك تاو قيبيسو أوكي كتبنا إنتر ده أوكي هدي 100 دولار لو قيبي شن قف قفكي وحا كسو آدي نسيب كيسي نقنية 6 دولار مركز شالا قيبهان لو يقان ومركزي بيسي ماتماتكس كيدا أوكي كترتا أوكي كاترتا سكروف شادا يو قيبي ده مركزي وحي كلي ايكو كالدونيان وحاوي علامة ده قنبيكو كالدونيين إن سيد مركز لو وصل ساري أنا وحاوي واسكميت إيه وحنا رجيني إن شاء الله إن قيبتنا تفهمي دونتد وحين وجود بينا قيبة كلا أيقونة بيز أه أو آد آد مركز سي مهم وا قيبة هم كلا بيز كا إيه آد كمهم كوا أيقونة وحاوي مركز أين شونو إكسل كو آد بينو استعمالينا وحالي إلا قيبتو غريصو ماكسيموم ماكسيموم مينيس وحاوي إن لعقتو أوي صالحان إنا صو أوغان كرتيت مثلا صو ساري كرتيت وحالو يقانو ماكسيموم سو كان واحد جرى واحد لو يقانو مينيموم نمبر مينيموم نمبر ميني سو حوي نمبر كوير اوكي انا سو ساري كارتو سو كان واحد جرى واحد لو يقانو كاونت كاونت نو حوي انت قد مركز يلعب كو جرتو انا ترين كارتو افريج كان اكسام وحيا مركان جونو العلس كارديغا سو ساري دي لو يرادو تينا سو ساري كارتو او دنبين ديت اني نو كو سو سارنو سي اوتوماتيكلي سؤالنا لك بان قرني يا ماكسيموم نمبر ما كان سو لاونو waxaa laga rabaa inaad ogaan kartid lacagta ugu badan ee aad haysato okay ma lacagta aad haysato mina tirada ugu badan ayaa laga rabaa si automatic inaad kusoo saarto tusaale ahaan hadda waxaan qoronayaa 90 dollar waxaan qoronayaa 50 dollar waxaan qoronayaa waxa weeye 60 dollar okay iskuma badinayno waa iska sample waxaan doonayaa insha Allah inaan soo saaro markaasi wadarta guud inaan soo saaro no عفوا وحن دوني ان نصل ساره وحوي ماكسيمم نمبر نمبر مركزي او وي 90 دولار 50 دولار 60 دولار يو اوكي وحوي 2 دولار لعقتا ان هيستو لعقتي با او بس وين سو غيرن كرنا لكن سي سي حساب هان ام كسو سار ان شاء الله مركو ريسو ايكوال باليدا وحا قرنيسا ماكس براكت كايت فريزر كنت waxaad tagaysaa 90 ka tagaysaa kila marka aad qoro dhinaca geeska aad tagaysaa mise dhinacan dhinaca donted okay finaart nooc as markaas ku beddesho left qabo hoos soo jeed labada hoos keen okay halkaas markaad keento enter taabo lacagta markaas si ugu badan aynu soo saarnay maxawe waa 90 lacag okay ku laba saddex afar afar bukiisa lacag inoo jirta lacagta ugu badan waa 90 ka sidoo kale hadda waxaan rabaa insha Allah inaan haddana lacag aan qorto kadib aan soo saaro lacagta ugu yar waxaan qornayaa 10 dollar sidoo kale 20 dollar sidoo kale waxa weeye 45 dollar sidoo kale 1 dollar waxaan doonayaa insha Allah inaan soo saaro lacagta ugu yar halka ku jirto 10 dollar 20 dollar شان لوات افرتن شان دولار يو هال دولار لاحتي با وير اوكي واسا جيران كارتا سوا انا حاكتو وير سو لكن اتماتيك علي هانو حاوي سي حساب هان باكو سو سارين اوفر سميسان انو استمارينا اوكي مينيموم نمبر ان انو استمارينا قيب تلو يقانا مينيموم كان مركو ريسو ايوال بان لينا هاي كاتيب ايوال مركان لهانو waxaan qoreynaa min aan qorneynaa iska soo gaabineynaa bracket ka furayna ka dib halka sare aan tagayna sida marka aan joognay maximum ko kale aan sameeyno oo soo jiidayna halka aan qoneyna ka dib waka okay ka dib enter lacagta ugu yar oo hawaye waxay noqonay lacagta ugu yar maxaa weeye waa halka dollar un bay noqonay sorry color i think arkitin ringinia okay lacagta ugu yar waa
aynu soo saarnay waa $1. Okay. Countiga aynu isla aragno, county wax kale ma aha. Countiga wax kale ma aha. Waxa weeye inaynu soo saarno inta gud markaasi lacag inuu ugu jirto, mise lacag aynu markaasi okay lacagta inuu u qoran tahay. Su'aalaha hadda kow, labo, labo, saddex, afar, afar gud lacag inuu jirtaa soo automatically inaan soo saari karno number waxa weeye afar inaan soo saari karno. Waxaan leenahay equal baan leenahay, iska fiir halka count bracket ka furo, bracket marka furto kortag haddana sidoo kale ku dhufo soo jeed, dragging ku samey qaybta hoose keen ee lacag ugu dambe shay uu tirada ugu dambeyso keen, kadibna enter taab. Waxa weeye waxaynu soo saarnay maxa weeye lacagta markaasi waxaynu soo saarnay sorry waxaynu soo saarnay inta god markaas lacag inuu jirto. Tusaale ahaan kow, labo, saddex, afar, afar god ayaa lacag inuu jirtaa, soo afar sidaas ayaan ku soo saarnay. Qaybtan qaybta loo waa qaybta loo yaqaano waxa weeye celceliska, waan isku dayeynaa inaynu soo saarno insha allah. Okay, waxaan leenahay equal, waxaan qorneynaa average. Average markaan qorano bracket kan furayna koran tageyna, marka drag aan ku sameynana waan soo jeedeynaa. Okay, celcelisku dee wuxuu noqday markaasi, celceliska wuxuu noqday markaasi 65 ayuu noqday. Okay, celceliska guud wuxuu noqday tirooyinka 65. ugu dambeyn waxaynu soo saaraynaa qaybta loo yaqaano date, oo ah taariikhda keligaa tahay telefoon ma haystid, saacadna ma haystid, kombiyuutarkana waxa weeye taariikhda si way kaa qaldan tahay. So maxaa sameynaysaa adoo excel isticmaalaya? Okay, waxaad leedahay equal today ayaad qoraysaa, bracketka ayaa furaysaa. Bracket markaa furto waxaad leedahay enter ayaad taabanaysaa automatically. Okay, taariikhdu waxa weeye waa bisha shanaad waa laba marayso laba kun sanadkuna waa laba kun saddex iyo labaad. Qaybahan waa qaybaha ugu muhiimsan ee excelka marka la joogo inta badan la wada isticmaalo ama haddee wax weye loo isticmaalo si joogto ah. Waa qaybo markaasi qof kasta isticmaalayo si joogto uu isticmaalayo Microsoft Office Excelka waxa weeye waa qaybo markaasi isaga muhiim u ah boqolkiiba siddeetan boqolkiiba toddobaatan. Waxaan noogu soo xigi doonaa insha allah qaybo kale ayaguna muhiima. Qaybahaas insha allah waynu soo yara koobaynaa hadsi yaalle idmo. Tusaale ahaan waxaan dooneynaa inaynu sameyno waxa loo yaqaano inaynu sameyno exam results sida loogu soo bandhigaya imtixaan ayaan dooneynaa markaa inaynu soo bandhigno. Tusaale ahaan waxaan dooneynaa exam ayaan dooneynaa markaa inaynu soo bandhigno insha allah. Halkaan ku qorneynaa results exam. Examination. Insha allah waxa weeye markaa aynu isla hagaajineynaa soo kalarka aan ka bedelayaa bold ayaan ka dhiganayaa insha allah. Halkan waxaan ku qornayaa marka numbers ayaan ku qornayaa waa no, intana waxaan qorn doonaa names. Halkan waxaan ku qornayaa waxa loo yaqaano salahan English waa maadada koowaad. Intana waxaan qornayaa Arabic, Arabic ayaan ku qornayaa. So intana Tarbiya ayaan ku qornayaa. Intana waxaan qornayaa Somali ayaan ku qornayaa. Somali markaan ku qorto Somali. So halkan waxaan ku qoranayaa marka total oo wadarta guud inaan soo saarno. Halkan percentage percentage iska soo gaabi. Inta waxaan qoranayaa grade. Halkan waxaan ku qoranayaa insha allah qaybta loo yaqaano hadaan rabo paasay dhacay p iyo iga soo gaabi fta. Okay, marka horeyso jidalku marka sidaan uu yahay oo marka exam la soo saaro natiijadiisa oo kale sida ayuu u diyaarsanaysaa. So qaybtan dhinaca nambarada ku qoran. Okay, so arday kasta nambarkiisu buu wataa. Qaybtan waa magacyadii, halkan waxa weeye inshaalla waynu buuxinaynaa. So marka nambar markaa qorayso so marka waxa weeye intan waxaan ku qoranayaa su'aalahan iskuma badan iyo saddex arday oo kale ayaa inshaalla aan nambarado aan diyaarinayaa.
نيمسكو هلكا ده واحد وين مجهز هلكا مركل إيجو هلكا أت بي مركز سي ويرتاح عريض عود سي قف كم مجهز ده حد وكله و اللي جاي إنه كاغر صوم مركل ميشن حلقة روينا بلاريسو هلكا سي تجيسا كلا بركة أي تجيسا سي ده إي تي ده إيش كجليان نو عاصم كيف رأيت سكوب ده شلبت قوة لنا عوجيت لنا عن إلى إنت أتربته وكا صراحة قرنية أبتي محمد أحمد وحن قرني زين أحمد حزن وحن قرني جوليت أحمد محمود أوكي سو مركا وحن دوني إنا مركا نتيجة هكا سانكو قرن أردغان وحو كيني سغاشان يو كيني إنجليش كمت كان سغاشان مت كان وحو كيني صد أفرتا يو كيني كاي سو وحو كيني سغاشان مت كان وحو كيني أفرتا نشان كان وحو كيني قمت يرلح تربية مت كان وحو كيني بقل كاي سغان وحو كيني تضغاتا نشان تمددان كلا كان إسغان وحو كيني أردغا صدن إلى أفر صومالي ويكوالا نعين صدن أوكي صدن فرتن شان كان اي اوران وحن دوني مرك ان شاء الله وحن ربي وحي ايت مرك ان شاء الله قي وحن ام بوحن مرك ان كشقين توتال كاين ان سوسارنو برسنت تشي ان سوسارنو كريت كاين ان سوسارنو اوكي قيتا دعي يباسين ان غو ان كغيري كان نوقف كي دعينا تي ادي هبل او كهو سي برسنت تشي سي انت يو انت تحنا غدا اوكي غو ان كان غل اسكال ان شاء الله marka total e percentage ugu sahlan total marka soo saareyso clear natiijo qof kasta maadooyinkiisa uu baris ku dartaa okay waxaan leenahay equal kadib waxaan leenahay sagaashanka aya markaasi aan leenahay sagaashanka arday koowaad maadoo keen koowaad arday koowaad umba xisaabinina inta kala drag umba ku sameeynina sagaashanka aad kala ku leedahay waxaan leenahay lagu daray sagaashanka lagu daray boqol lagu sii daray soddo أردعاس مركو ريس كودرت سينس كودرت ما هدوين كيسة كبات إنترلي. أوكي ودرت جود مركا توتال أردعا كود وهيستو وصدح بقيت طبعا لأن عن جيز كنت نوع مركا إسكو بدي شو لفت قوة خلص وجيت. أوكي واقع. إنتن أنا محسابين أي ودرين ومقصوص مركا أردعا لواد وحوك ودرت سي كود ولو بقول صدن إيشان كا إسان وحوي بقول طلعت إيشان. برسنتجو إيوال علينا هاي وحلوه هلا توتال أردعا كود كلي كده أو أرضي أدوتت منها كبعدنا لوقي بي سوري لوقي بي ده مركا أنا كسو عليو برسنتج كا إيوالا دهيسا وأتقولوا في نيساب توتال كأرضي كوات وح وح أصوب بحي مركا لوقي بي ده مركا لوقي مركا ده هذا كتيب واحد إيجي سما دوين كتر سنيسا كو لاو سدح أفر وأفر مات أفر بول باوقي بنيسا كبعد انترا ليه هاي هدي 0.2 حياة يكو صباحان كيلو كده كتي واحد تجي سمر كا كيلو كده هذا عن تجي سهر كي يكو قرن تاي برسنتج كروفا كتب أوكي برسنتج كصح ده أمر كوا حوي تضوات استيت برسنتج أيوه استا أرضي كا كوات لنا عجز كتك سوي شيء مركا راجين كسمي سداس أي نمر كا أي نكسا صارني برسنتج كيسهونا أرضي كا دوحو استا تضوات استيت برسنتج كان لوات خمتين سال برسنتج كان كلا فرتين أفر برسنتج great سينو كسو سارينا وحان دونينا هاد إنين سو سارنو حالو يقانو great وحان دونينا إنين مركا إنو سو سارنو great مركا إنو سو سارينو وحان لينا هاي قاعدونا استمالينا equal if bracket وحان لينا هاي equal if bracket present حالكا مركا جوكتو present جيك أرتيو كود كيلي كود so بيوحان لينا مركا greater than سغاشا يو سديد هدي يو أرضي برسنتج راعي كوما هكذا inverted commas على عمد أفر وحن لينا هدي أرضي سقايش instead يوحي كوين وحيستو A plus هكذا A plus أصوحر على عمد أصوحر هكذا if اللي ده هدي حدنا ها برسنتج فور عن ده براكت كفور براكت كفور if مركا ده هذا كبعد كروفا دانا سلوكال برسنتج أرتي كوات كبعدنا greater than علينا هدي او كوين يا سغاشن سلو كله سغاشن اي وخي كوين هدو هيستو ها برسنتج ران اوكي اي ها اي سي مثلا اي ماينس او كله اي ماينس اي سي تصوير علامه علي ده هي هدانا سلو كله
هكذا ليه هكذا مركز ده هذا هدنا عليه ده مركز على مدار ايفون هدي ومركز سي عليه ده هاي سوري هدي كله او سجاشن هدي سجاشن او كهو سيانو عليه ده هاي ايه واحد اي سي نيسا ايه مسينا سي ودني سا هدي كرتا اف هدي كدنا ها براكت كفر بس بريسنت تشيك ارتيكوات كروفو كريت سيدان هدي هدو عليه ده هاي وكسي وين يا هاي تضباطن حوي وحد اي سي نيسا تواتن برسنتج راعي حكت علامة دي فور بي بي بلاس ولي با ومسنة بي لإيس كسي بي بلاس انسينو بي بلاس مقالن كرا ان بي انسينو هدي تضباطن اي وحي كوين ويستو بي حق حدو كوما اللي ده نسانا دي سانا هينو حالينا هاي ايه سي طلعتن هدي مركز سي وحكي يروه يستو سي كو سوحر على مد سو مركز وحن رحني قاعدة ده حكا سينو قرآن تحا آن كفان سيو حكا مركز هدي او سغاشن استيت وحكو وين روه يستو سغاشن استيت هدي برستنتج ايو حكا بهدو هيست ويحي كبه هدو هيستو اي بلاس ايو قادنية قريت كيسو او نغنية هدي سغاشن وحكا هوسي او هيستانا اوكي اي ماينس ايو نغنية هدي طلعتن iyo wixii ka sare uu haystana percentage-kiisi p ayuu qaadanayaa hadii uu 70 iyo wixii ka hoose uu haystana waxa weey percentage-kiisa c ayuu qaadan hadda aan isla fiirino midkan oo kale wuxuu markaasi uu haystaa 70 60 maadaama uu 70 uu ka sareeyo wuxuu qaadan doonaa waxa weey p ayuu qaadan doonaa grade-kiisa kan wuxuu haystaa 59 maadaama uu 70 uu ka hooseeyo c ayuu qaadan doonaa كاو هو استفرتني أفر أدامة تضوات وكهو سيو سي أيو قان دونا مركا ميت كواد بس بيئة بي نغن دونا أوكي لا وضا كينا وحي قان دونا سي مركو علينا هاي براكت كنا سو حريسا براكت كنا سو حريسا براكت كنا سو حريسا هدي لو براكت استماشنا لا وضا سو حر أوكي لو براكت إي سو حر وحاليا كتب انتر سو وحاجرا إيرور قلد أيات جرا أوكي سوري و اوكي نتيجة وين وصل بعد عفوا سو ماركا ماركا سيدا يكو وصل بعد نتيجة وحاوي انا حقيس كاتيجيسا اسمينيسا و دراج و سو جي ديسا كلية اوكي لا والله كاري سي بي قاتي سو سيستم كو سيستم سكو حيران هدي اردي كان سكاي ميشن افرتن كان او هيستو ان كترو سكايشن انسيو و هدي سكايشن ميشن ان او ديغو ميشن سدن كو هيستنا سكايشن ان او ديغو اوكي مو قاتي سكايشن او هيستا سو مجي ديزو sagaashan oo sida uu ku haysta kan isaga meeshaas boqol aan ugu dhigaya waa arkayna percentage kiisi isku bedeli doono muxuu noqday percentage kiisi waa a minus hawe a minus okay ka isaga hadda uu haysto isagana waxa way b waxaan ka dhigaynaa halkaas waxaan ugu dhigaynaa boqol aan ugu dhigaynaa waxaan rabnaa a minus inuu qaato a minus uu qaato kan isaga aadan u ridaynaa مثلا بي بي انسو غارسيني هلكاس ايا بقول انا وديينا انت نحن وديينا بقول اي عمرك اي وديينا ما تصدا بي ايا سدا ان كسو غارسيني ما دام طلعت ايكو او هيستو ان شاء الله حدنا حوي غان اي غارينا مركله بازت حوي قف كي دعي حب قف كي باسي باس دان لينا حباسو كي دعينا حوي اوكي ايه وحان لينا اي سو موجي وحان لو يقانو فيلت او مركاسي دعتا ايقوالان لينا حي marka horeysa if alena bracket kan furayna kadib percentage ka artay kooda ku dhufanayna greater than agwana gareyna hadii uu lixdan uu ka hooseeyo masana hadda kwan ka jar meeshan boqol aan si ardaygan oo kale waan ka bixinaynaa si ay u dhaco toban ec okay arki doonti insha Allah wixii qofka dhex doona if hadii bracket if equal if marka la bracket ka fur sorry bracket ka fur ka baad percentage artay code ku dhuf kristan marka aad aado hadii uu waxa weeye way xaleeyda marka hadii uu lixdan percentage wixii ka hoose uu haysto okay wixii ka sare uu haysto aan leenahay buzzed iso muuji hadii lixdan percentage wixii markaasi ka dam ka hoose aan u haystana okay valid iso muuji bracket ka soo xir intran leenahay يا دي حدانا وحي اللي حدان قوس كان دعبس انت كلا ويباس يا لبدا بنا عطاك سوشي دراجن قسمي وكا ها
halkan un baa dhacay soo jeedidoon marka intan kala dah dragging aan sameeyo dadkan mission ever kadan dadkiisa way dhex doonaan waayo waa natiijo kuma qorna tan kuma qorna sama dragging ku sameeyna feeliya dad aan joogina saas ku rida ilaa ka mission waa zero waa ever in sha Allah waxa weeye ee soo dhawaada markale ee waxaad isticmaali kartiin waxa loo yaqaan excel kama kar joog qaab markaasi aad ku kala doon ee in sha Allah ashar kanu waa 10 ee markaasi insha Allah aan ku sharxay qaybaha kala duwan ee markaasi Microsoft Office Excel qaybihiisa markaasi ugu muhiimsan ee markaasi xisaabaadka ee waxaan rajaynayaa insha Allah inaad ka faa'iideysatay videogan please hadii video uu ku soo gaaro ee la wadaag asxaabtaada si ayagana markaasi ugu faa'iideystaan oo markaasi ay u noqdaan arday markaasi insha Allah Excel ka oo leh markaasi khibrad iyo markaasi way arag ee waxaan rajaynayaa caafimaad waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan waynoo mar kale insha Allah.